بسم الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. الله عز وجل وحنكم مهدين إياه إن صعدالك أنكم مريني قبل هذا دولة بوتلان يو تلوينا هارتي يالك أدقن أنو كل لقد انتي وقت عسية دينيني كي داوعمي وقسو دعينيني كي دقالها إي أبابلك إي قرب استاق موجيي أنو كسو مهدينيني إنو سنة بدقلية وناك إي قروح له ولال تنمو إي ودردال الشادي أي كسي أتكاتي إنو نوقسو دميي تولكي أنو دحمريني إي الدولة دي هلكا كتاليني سي وحينو موجيين marka hore socodka iyagan inay iyagu indha kale ku eegayeen indhaha soo ah inay soo dhaweynayeen halyeeyo u soo hooyay guul gamgam ku jabnaa ka gooyay in ay nagu mahadinayeen oo noogu hambalyeynayeen horumarka iyo guusha iyo maamulka SSC oo gaaray ay wada jirka iyo walaaltinimada ku gaareen iyana mar walba ay ku garab taagan yihiin waxay ku muujinayeen iyagoo ila bara saab kasta oo joogay gobol gudoomiye kasta oo la doortay oo degmo joogay iyo shacab weynuhuba ay ruuxayeen calanka khaatumo hablaha iyo hooyooyinku ay ku labisnaayeen calanka khaatumo madal kasta oo lagu soo dhaweynayay ay ku xardhanayeen calanka khaatumo iyo calanka dawladda Puntland waxay ku faraxsanayeen oo soo dhaweynayeen walaalahoodu maamulka ay sameysteen ayna si cad u muujinayeen inay garab istaagayaan inay soo dhaweynayaan inay ka qayb qaadanayaan wax allaale iyo wixii maamulka urdinka ah ee walaalahood ay sameysteen ay ku taageeri karaan intii aanu socodka ku jiray ilaahay adoo ku roon yahay wajigii hore iyo wajigii dambe haddeer aanu soo gabagabaynaba waxaa noo soo baxday inay jiraan gruub siyaasiyiin ah oo reer SSC ah oo barnaamijka ka xun wada dhalashada la adkeynayo iyo walaaltinimada ka xun in ay muwaafiqo yeeshaan maamulka khaatumo iyo dawladda Puntland. Marka waxaad bulshadu isweydiinaysaa ama adiguba qof yahu aad isweydiin kartaa qofka arkaya Muuse iyo cawaankiisa oo u durbaan tumanaya Isxaaqiya iyo Raashic Xisaaq in la mideeyo si dhulka maqan ay u soo ceshtaan ninka reer SSC ama gruubka reer SSC ee ka shaqeynaya inay xumaato wada dhalashada tulweynaha harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dawladda khaatumo waxa uu jeedaa maxay tahay wuxuu ka dhaxlayaa haddaba aan idin cadeeyo qorshahani maaha mid gruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay gruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC iyo kamayn shaqayn weligood dun umayan gelin balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen maantana kan ay u soo dhigteen gruubkan siyaasadeed waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tulweynaha harti marka labaadna siday ka shaqeyn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC marka labada waji lagu guuleysto
وحا صعب لغو سو دوين ايا سو مال اللان او اح او ودادا سي اي تحي تكلية افر المادام اي اوود قبين ما انت ايان كو اباري كارين اوود ان لكالا قيبي يدد كرير اساسي تولكو لغو ديرو إلا لسو تاغو إياغا سيدي لو كلا كحين شري لو كلا كحيو كلا دنباتيهين لي راحدو ما ننتا تاسي أي دحدنا سيدو دي إياغو دلون دل عين إيا سو مالي لان أي سوق شالله سعانوت ويلشاني ماها كوو عصب وكوو اللي يقانو وكوو هورا سيدان أسمي أو إهر قشي كل نبات قلين قروب كان تلماما إيو إيا إياغو فولين إيا قرشوهو دي عدو وحي إسا سارينو إسلا دونتين هذا الآنيقو آن كايري قراعت إي هذا القراع جامع قراع إسماعيل أو كايري مقالة الله سعانوت أو آن إسخصين هذا الكي قراع جامع أو كايري حلقان عدوبا كسو دولي قولو هنا أو ويدييي عدة أو غجيدو إسنا أو يري حي أدا إيو قول يكالي قدالنا واكشيغ دونا هدو ربنا قولادان آن بشيغ يو وجيدو iy hadal aan ka iri garacad dekada markaanu booqanay ina muuqatay baahida maanta reer Xaatuma ay qabaan ilay ugu weyn tahay dekad shaqeynaysa iyo deegan ku soo biira si looga jaro xarigan lagu xiray ee reer Xaatuma ay kula yihiin xaqi ay umada Soomaaliyeed kula hayeen ee xarigan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihiin si loo helo taamarkii aan ka hadlayay laftigeeda kama boodsanayn kuma had gudbayn in gobolka mudug iyo degmada garacad ay ka tirsan yihiin dawlad dadna uu dego aniguna aanan ku tala bixi karin iskana soo goosan karin khaatumana aanan ku soo dari karin had gudbayga ma ahayn waana ku ixtiraamaya dawladda Puntland ee deegaankaas uu ka tirsan yahay iyo dadka ay degan laakiin sa waxa laga marmaan ah oo cid walba u cad Xaatuma waxay u baahan tahay deegan ku soo biira deegankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo deegankaasi meesha kaliya ka imaan karo waa dawladda Puntland waxa muuqata lagana leexleexanaya in Xaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan in reer Xaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaanka Makkah mid ah Puntland ku soo biiraan Xaatumo si loo helo dawlad buuxda si loo helo laba dawladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay uu ku roon yahay iskaashada linka keen kara barnaamijka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dawladnimo buuxda oo ay Xaatumo gaadho haso bandigo en maanta SSC Xaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin barisamaad xilliga barisamaadka ana nin walbaana laba nin buu la egyahay hase yeeshee maalmo dhaweyd oo aan fogeyn barisamaad luguma sugnay maalmo adag baa ina soo maray maalinta ninka la kala gartana wanaagiisa iyo xumaantiisana waa maalinta ay adag tahay maalmihii dhowaa ee adka tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran aan cidina ka tiri karayn ninkii dhagtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday kaana haana way u cadday reer Xaatumo wa billahi tawfiq